shirkan jiray ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Laascaanood gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye Xuseen Aadan Cade iyo siyaasi Cayil Baashi ayaa kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool. Warran gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye Xuseen Aadan Cade ayaa ku dheeraaday in bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ay ku baraarugsanaadaan siyaasadda abuureysa nabadgelyo xumada. Waxaan noo muuqatay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin iyo in lala hadlo ayaanu aragnay. Ilaa iyo 2019kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2018, intaa waxaynu ku soo jirnay marxalado marba kala duwan baa gobolkani ku soo jiray. Mar waxay ahayd dagaal, mar waxay ahayd rabshado kaaya soho magaalada dhexdeeda aan la dhex mari karin. Intaa waxaa laga soo shaqaynayay nabad, dadna rabshuun buu ka dhinac waday. Dadkana ninku isagay taladu ku xiran tahay inuu isagu tashado oo dantiisa ka tashado oo wixii dhiba ka tashado. Ilaa iyo waagaa ilaa iyo maanta marba waxaa samaysmayey waxaa wadahadal lala galay Soomaaliland. Intaa nabadgelyo iyo baa laga shaqaynayay iyo wax isku darsi iyo wax wadaag. Haddana waxaa laga garab waday mar walba dhibaato kale. Markasta oo rabsha dhacayso waxaa lagu marmarsan gobolka Sool baa la xoreynayaa. Gobolka Sool xornimadiisu waxa weeye inuu helo degganaansho, inuu helo kala dambeyn, inuu helo amni. Sidaa aawadeed waa nagu gef, waana nagu cay, waana nagu ceeb, waanuna aragnaa waxa danta laga leeyahayna ma garanayno. Siyaasi Cali Baashi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobollada bariga Soomaaliland ayaa dhankiisa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee lagu jahwareeriyey bulshada deegaankan aysan dhab ka ahayn Puntland. Ilaa iyo 2019kii anigu meelahan ka dhowaa, markaan ugu fogaa Nairobi baan jiray, meelay istaagtaba waan ogaa. Haddaan ogaa maanta meesha ay maras waynu isla ogeyno xisbiya aynu kala dooranayno doorashooyin ee isdiiwaangelin iyo lambaro la qaadanayo hebel uu ii code halkaasaynu maraynay. Wixii horumarana haba iska yaraadeen, dee haddii la hadda la yidhaahdo hala tiriyo waa wax la arkayo. Laascaanood oo keliya qofka yimaada arkaya inta laami ka samaysan, inta station booliis ka samaysan, inta gobollada kale laga dhisay ilaa iyo Taleex, dad aan waxba ogeyn oo dibadda jooga inay ka taliyaan oo dadka waalaan oo dadka ay jahwareeriyaan looma baahna. Su'aashuna maaha ma waa Soomaaliland baynu nahay mise Puntland baynu nahay, maaha su'aashu. Su'aashu waxa weeye Soomaaliland baynu nahay, maxaa Soomaaliland inagaga maqan? Doorannay, odaynay, xisbiyadii waa kala galnay, barannay, oo hadda waxaaba anugu ahaa war aynu isu sharaxno xisbiyada oo hogaaminno Soomaaliland. Ragga dagaalka dadka geliyey waa rag ujeedo leh, ujeedo siyaasadeed leh. Ujeedada siyaasadeed ay leeyihiinna waxa weeye inay muddada kororsadaan. Waa isku filannahay, si buuxdaanu isugu filannahay. Idinkumaanaan imaanina xoreeya, waxna tara idinkumaanaan imaanin tul wada jira oo wada nool oo is ixtiraamaa noqono. Inay tahay tulniin la'aan baan u qaadanaynaa. Aan loo tulaynin kuwiinana aydaan u tulayn, kuwiigana aanan u tulayn. Qolada halkaasaan kaga baxaya, qolada qurba joogta la yidhaahda dibadda ku nool, waxaan leeyahay war dalka annagaa joogna, annagaa ku dhex nool, annagaa shacabkii ku dhex jira, annagaa og waxa jira. Salaadiinta iyo garaadada iyo boqorada garowga joogana waxaan leeyahay tolkiin baad la joogtaan, magaaladiinii baad joogtaan. Garowga waa magaaladiin, deegaankiisa laydin xilsaaray ee caanaha laydinku subay waad ka maqan tihiin. Haddaydan wanaagu soo hooyeyn, dhibaataha u soo hooyinina oo dhibaatada naga daaya. Waxaana ku talin lahaa inaad deegaankiini timaadaan, nin walba magaaladiisii uu soo dego, dadkiisa wax la qabo oo uu ogaado wuxuu ku sugan yahay. Soomaaliland jamhuuriyadda la yidhaahdo wax qarsoon maaha, meel baynu wax wada dhiganay. Siyaasad cad oo aynu isla ognahay ayaynu ku wada shaqaynaa. Doorashaynu wada galnay, waa dooranay. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.